shirkan ahaa mid ay soo qaban qabisay wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, isla markaana ka soo qaybgaleen guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo guddoomiyeyaasha saddexda gobol ee Jubbaland. Mas-uuliyiinta Jubbaland iyo marti sharaf kale ayaa waxaa diiradda lagu saaray laba qodob oo kala ah ammaanka deegaanada iyo horumarinta, iyadoona guddoomiye kasta looga dhageysanayay waxyaabihii uu degmada u qabtay kan gobolka. Wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish oo si kulan ula hadlay guddoomiyeyaasha deegaanada ayaa sheegay inaysan Jubbaland u baahnayn qabiil isla markaana tabasho kasta uu ka codsanayo in si hoose loo xaliyo. Kadib ayaa waxa uu xusay in degmooyinka Jubbaland loogu talagalay mashaariic horumarineed loona baahan yahay in si weyn looga faa'iidaysto. Odayaasha aan ka codsadano adeer rayaalow, beelaha aad duubka u tihiin qabyaaladda halaga celin, uma baahna Jubbaland qabiil. Dowlad baynu samaysanay, maamul baan samaysanay, gobollooyin iyo degmooyin baan samaysanay, madax baanu u magacaabanay, aanu aamino. Hadduu khalad dhaco oo khaladaad ay dhaceen, waxaanu ku xallisanaynaa si maamul ah. Mudanayaaliye Marwooyin, barnaamijkanu ma ahan wax adag oo dhib badan oo dood u baahan oo wax faansiya oo wax ka dhaadhici. Hay-adaha international ah ayaa dowladda Jubbaland waxay ku taakuleeyeen inay ka caawinaan horumarinta dhan walba. Waxayna yidhaahdeen Jubbaland, budgetkaas aan idin kugu talagalay waxaad u gudbinaysaan degmooyinkiinnii, degmo walba mashruuca iyadaa codsanaysa, baahideeda iyadaa sheeganaysa, laakiin hal condition. Wasaaradda arrimaha gudaha mashruucaas naloo ku tabarucay ee madaxdeedii degmooyinka iyo gobolladu ay fadhiyaan, hadday iyagu shaqeeyaan shacabka iyo odayaashooda inta kaashadaan iyo bulshooyinkooda, ay degmo walba inay lacagta u hor qaadato mashruucana bilaabata ay ka shaqeeyaanna, mashruucu waa hirgelaya. Haddii kalena nimankii lacagta keenay muska inoo fadhiyaan, waxaad oo ceshanahay. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo daah furay shirkan ayaa sheegay in maamulka Jubbaland diyaar u yahay horumarinta iyo xasilinta degmooyinka iyo kan gobolka, isla markaasna guddoomiye kasta waxqabadkiisa qabyada ah loo dhammaystiri doono si loo ambaqaado tubta nabadda iyo horumarka deegaanada. Mashruucan waa mashruuc dowladda Jubbaland ay hoggaaminaysa weeye, ma aha mashruuc ay hoggaaminayaan hay-adaha samafalka, ma aha mashruuc ay hoggaaminayaan deeqbixiyeyaasha. Ciddii nagu kaalmaynayso oo ama haddaba wax noogu deeqday ama noogu deeqi doonto waa u mahadcelinaynaa. Mashruucan degmooyinku tegayaa, tuulooyinku sii gudbiyaa, degmo walba beelaha hoos yimaado iyo tuulooyinka hoos yimaado sii tegayaa. Macnihiisa waxaa weeye, war waxaanan haystaaye yaa waxay ugu daray dowladda Jubbaland miiska waxay soo saaraysaa waxa ay u haysa deegaankaas. Maxamed Geele Xasan, wararka telefishinka caalamiga Star, magaalada Kismaayo.